بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ساكو waxaan joognaa construction site. meeshan aad u jeedaan waxaa loo dhisayaa watertank weeyaan. structure kan aad aragtaan waxyaalahan hadda imika form work-iga waa laga furay, waad u jeedaan. hadda halkan form work waa laga furay, halkan marka birtan aad aragtid waxa weeyaan marka birtii steel longitudinal reinforcement-igi toos bay u muuqataa ilaa halka waad u jeedaan. waxaan waa stirrup-kii oo u wada jeedaan gurigan imika form work waa laga furay, waad u jeedaan. dhankan kalena waad arki kartaa. marka structure-ka xaggan waad u wada jeedid ilaa halkan fiiri, waad fiirin kartaa, waad aragtaa. waa maxaad marka su-aashiis weydiinta mudan structure-kan maxay ka ilaaween? structure-ka waxay ka ilaaween halkan wax kofara mayna u tixgelin, totally wax kofara u mayna tixgelin. kofarku marka had iyo jeer wuxuu ku xidhan yahay structure-kaagu qaabka uu yahay concrete kofar wixii yaray la dhahayo birtan si ayna hadhow toolo birtan aad aragtid. hadda birtan imika waxay rabaan inay ku celiyaan shubka concrete-ka inay ku dul celiyaan bay rabaan sawirkan iyo waxaan la isku wada laaqay inay dib ugu dul celiyaan. haddaba markaa halkan waad aragtaa stirrup-kiisa ma aragtid hadda weel wata stirrup-tii iyo baashin ka soo dhaxaysa wax uma dhaxeeyo waatan birta surface-ka birta waatan. kabacdi markaan intaas leenahay kofarka faa'iidadiisu waa maxay? kofarka marka la design garaynayo waxay ku xidhan tahay structure-kaaga. structure-ka aan ka sheekaynayna muxuu yahay? structure-kaagu hadduu yahay column beam waxaasoo dhan hadduu yahay ayay ku xidhan tahay. marka had iyo jeer kofarku had iyo jeer column-ku markuu yahay waxaa la dhahaa 40 mm longitudinal reinforcement-iga. had iyo jeer marka faa'iidada kofarka waxa weeyaan inuu gurigaaga ay birtan inuu daxalaysigiisa ku hortago oo birtan ayna daxalaysanin. kabacdi marka birtan haddii ay imika sidaa lagu daayo bahashan lagu xeeyo muddo kabacdi waxaa laga yaabaa birtan inay iska daxalaysato oo ay jajabto. kabacdi structure-kaagu uu ku yimaado failure inuu dhaco. kabacdi had iyo jeer dadku kama taxadaraan, dadkan waa kuwan mayna waxa u samaynin, waxay rabaan inay sidaa ku taagaan. marka structure-kaagu si uu sustain u noqdo oo fire resistance-kaagu hortago waxaa loo baahan yahay kofar. kofarku marka waa shay aad muhiim ugu ah structure-kaaga marka la design garaynayo. waxaana lagu design gareeyaa environmental condition marxaladda aad ku joogtid. ma imsa sanaa la rabaa waxaan inuu gaadho, intee sanaa la rabaa inuu gaadho, waad wada aragtaan hadda halkan. marka waxyaalaha qaladkay ka galeen waa meesha way ka ilaaween dadkani. marka had iyo jeer ma iska design gareeyeen ma simply ba structure-kooga cid ku daba gashaan jirin, I don't know reason. marka waxyaalahaas faa'iido u leeyahay marka had iyo jeer inuu marka laga warhayo structure-kaaga. waad u jeedaan meesha waxay ugu talagalin inay saaraan oo tartaangi. marka had iyo jeer waa inay la tixgeliyo waayo resistance baa loo baahan yahay. structure-kaagu si uu resistance aadka reinforcement-igi baa toos u aragtaa. reinforcement-igan marka toos u aragtaa hadhow toole dee waxaa la rabay kofarku inay intan waa outer surface-ka iyo waxay u dhaxaysaa waxan halkana marka lagu xidhlaa kofarka kabacdi intan si ay u kofar garaysanto